waxa muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf ka dhex taagnaa wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland waana maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ay u gudbiyeen khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay golayaasha guurtida iyo wakiilada hadaba gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa guddi u saaray khilaafkaasi soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland waxaana kala fadhigii ay maanta yeesheen mudnayaasha golaha guurtida Soomaaliland lagaga hadlay arintaasi waxaana ugu horeyn ka hadlay mid ka mid ah guddidii loo xirsaaray khilaafkaasi waa sida guddoomiyuhu uu sheegay waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda annagoo muhiimadda siinaynaa sida uu guddoomiyuhu yidhi waxaan ugu yeednay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hoggaaminayo wasiirka brioritiga siina waxaan inu wasiir maadaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya wuxuu yidhi wasiirku iyaga horta waraysta waa sax waanu isla qaadanay guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waanu aragnay cabashadoodii way noo sheegeen wasiirkii iyo wasaaraddiina waanu aragnay mid walba wuxuu yidhi anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka number 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka mid walba labada dhinacba wuxuu yidhi waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana taana markii aanu eegnay oon xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirku nasiiyey iyo xeerkiiba oon guddi ahaan ku falanqaynay geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka akhriyay qodobadii lagu heshiiyey xogayaha guud ee xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi ay ku jiraan sharciyaqaano labada dhinacba bal siday isula eegaan xeerka waxbarashada qaranka xeer nambar 77/2018 iyo xeer midaadiye ka dheegmayey xeerka oo wasiirku soo saaray iyo dastuurku bal wixii uu ka qabay inay isula noqdaan markii aanu fadhiisannay kulankayagii koowaad markaanu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo sidii u khilaafsan yihiin xeer nidaamiyaha uu wasiirku soo saaray markaanu aragnay in muranka u dhexeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamiyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyaya markaanu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka gudbiga waa oo xeerkii baarlamaanku ansixiyey wasiirka uu sheegay xeerka wixii ku jira ayuu baa sharciyaa qodobka 136 farqadiisa koowaad iyo labaad qodobka 118 qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad qodobka 127aad firqadiisa labaad qodobka 177aad iyo qodobka 122aad qodobka 25aad ka 44aad 77aad ka 5aad iyo ka 28aad waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey waana ka gudbiga way wasaaraddu ku shaqeysa wasiirkan aynu ku ixtiraamnay waxaan isla eegnay inuu noo soo gudbiyey labada dhinacba wasiirkuna lagu dardaaray bal xeer nidaamiyahana inaanu eegno qodobka 4aad 5aad 32aad 17aad 3aad 10aad 11aad 16aad iyo 24aad waa kuwa qodobada xeer nidaamiyaha guddidu markay isla eegtay labada iyo farsamayaqaanadii nala fadhiyeyba markii aanu isla akhrinay qodobada labada dhanba eegnayna wasiirku labadii buug ee uu noo keenay buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamiyaha waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka xeerka wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka guddi ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan uu soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay koow in xeer nidaamiyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka xeer nambar 77/2018 kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer nidaamiyuhu dastuurka iyo
حركة وحبرشدة ما هو كهر منيا سدى كعب قدم كبقولية الطبيعة الصدنات حركة وحبرشدة قرنك وحليه وحل الله علي لما وريتوينك حركة لما قالك ورجلين ذا يا وامبرتك كسور تيدا حركة وحبرشدة قرنك وسير كلوا كوجوا خشقين يا هتو حركة دامي وكسور تيدا حركة وحبرشدة وانو كسور تيدا حركة دامي وحركة وحبرشدة لبا إن رخصت الديوان غريتا سند لها إحرى دامي هو تدين يا وسير بصوصاري أنا وافق سنين حركة وحبرشدة قرنك حركة برتطبيعة الضوات اللي بدأ كل يسدي ذي طبعا كرقة إحنين إربي حنت حصن قطب كلابات حركة وحبرشدة قطب كيس كلابات وش شيء يا إربي حماه كل حصن حركة الله راعي كم حصنا حركة وحبرشدة إيه رخصت سند لي وأنا إيه بقولي وسير كمركا قطب كيسة خوره الدليل هاي نمرة تكهري ما نيو حرك وين أي حرك برتطبيعة الضوات إذا ما أنتهى وحبرشة وسارد إذا ما أنتهى وحبرشة الدل كيلادة وسارد قرن كوجم بسولت هاي لما أنا يمسو يدو يدو هيصو سووا وقتدا يرتدي بده وحصو برهن يفيلك هيصو برتان مسؤولية دو واحد مصارنا ونحن حرك نشيجية واحد مسؤول كا قرن كنا مسؤول كا وسارد وحبرشة الدقها وحبرشة سيدا كل حصن قطب كسيدة ده دستور كا يقطب كشان يتمناد دستور كا يحرك وحبرشة قرنك حرنا برتطبيعة الضوات اللي بيكون يسوي يدي طبعاً قدر كيسة بقولي الله لبي الله بعثنا أو نجمع دول الدواء إلى أقيل صادقة وحبرشة أي بحيان وضمش الشيء أما هي ذا عالمية أما هو ربرشو أما الشركة يعيد كلام سعة دارة وفل وأرضي الصومالي الآن أربي أي وضفرت هاي حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هالقيسة